dhalinyarada u baxa caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed iyo raashin bisil oo aan fura gaarsiiyay dadka naafada ah ee ku jira isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Wariyeheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho. Dhalinyarada u baxa caasimadda Muqdisho ayaa gaarsiiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku naafubay dagaaladii dalka hareeyay ee ku nool xerada Martini. Deeqdan ayaa isugu jirtay lacag iyo raashin bisil oo ay ugu talagaleen inay ku afuraan ciidankani baahiyaha gaarka qaba. Mid ka mid ah ciidanka deeqda la gaarsiiyay warbaahinta la hadlay ayaa ka gudoomay dhalinyarada u baxa caasimadda Muqdisho. Deeqdani ay soo gaarsiiyeen sidoo kale waxa ummadda Soomaaliyeed ku codsaday in loo gargaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka u waxyeeloobay ee ku jira xerada Martini. Dhalinyaradii u baxa caasimadda waa noo yimaadeen, waxay noo sidaana waan ka qaadanaynaa lacag fara badan oo aada u fara badan oo ay ka soo qaadeen dad dibadda jira iyo gabadhii bayloodka ahayd na asli insha allaahu way noo keeneen, afurtiina way noo keeneen iyadoo bacaysan raashinkii. Insha allaahu intaas waanu helay, intii soo dhiibtana waa hambalyeynaynaa, kuwa keenana waa hambalyeynaynaa, meeshii laga soo baxsana ilaahay beddelkeeda ha ku shubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto, haddaad waad noo jeeddaan meeshaan fafadhinnay iyo gawaaridaan ku fafadhinnay iyo ulahaan la taagtaagannahay. Hadda ka hor dibadda ayaa nala ka masaariifi jiray jaaliyadaha dibadda noo keeni jiray lacagta, waxaad hadda nooga qayseen garan mayno. Waxaan idinku codsanaynaa inaad soo celidaan sadaqadii aadna siin jirteen oo faraha badeed inaad noo soo celisaan baan idinka codsanaynaa dhammaantiin, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay meelay joogtaba. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, ummadda Soomaaliyeed noo dadaasho, annaguna ducaanu la dadaalaynaa, duco waan ducaynaynaa. Dhiiggayagii hana garansiinina dhibkayagiina soo gaaray, indhabeelka iyo lugabeelka iyo gacmabeelka yaanala garansiina, hanala ka samarsiyaan leenaa ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan idinka codsanaynaa. Ugu dambeyn, hoggaanka dhalinyarada u baxa caasimadda Muqdisho oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo waxyaabihii ay ku saabsaneed. bismillaahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. galabta waxaan soo booqanay ciidanka naafada ee xoogga dalka ee ku xareysan isbitaalka Martini. Run ahaantii waxaan ugu nimid inaan soo gaarsiino deeq lacageed oo aan weyneyn laakiin dhiirigelin ah oo naga soo gaartay gabadha askariga ah ee ciidanka cirka tirsan ee asli, kabtan asli. Run ahaantii gabadhaasoo noo soo wakiilatay dhalinyarada u baxa caasimadda annagoo ah in aan deeqdaas lacageed soo gaarsiino maantay. Run ahaantii waxay noo tahay in aan ciidankan u nimaano oo aan dhiirigelino sharaf ayay noo tahay. waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo, ciidanka meeshan ku jira waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan u waxyeeloobay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, in qof walba oo Soomaali ah ee damiir la, waxaan rabnaa haddii ilaahay idmo in laga warqabo. rumaantii duruufta ciidankan ka muuqata waa duruufta dalkeena ka muuqata waaye. waxaan aaminsannahay haddii rumaanta waddankeenu maanta oon xaaladan ku jiri lahayn inay ahaan lahaayeen dad xanaano fiican hela. marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cidda ay sugayso, cidda ay sugayaan ciidanka meeshan ku xareysan naafada ah waa ummadda Soomaaliyeed. sida asli u garatana waxaan rajaynaynaa in dhammaan dal iyo dibad inta joogtaba ay u garan doonaan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. safiya cismaan cabdulle, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.